بسم الله الرحمن الرحيم هل كانوا ودنسم تي في برنامج كنا دفاع حقوق بيلها الله يبسع يدتك اللي قتر بدي هاي ما انت وحا وكسب سي هاي همبليو اي بوغادين انو اقود بينينو شعبي وينها الصومالي لاندي دلك قديه اي دبدي سبا ميل والبو اي شوغان اي امد الصوماليات با قار اهان xildhibaan barkhad jaamac batuun oo ku guuleystay xildhibaannimada kana soo baxay xisbiga wadani ee uu madaxda ka yahay Dr. Cabdiraxmaan Ciro midaas oo hambaliyo iyo bogaadin meel walba laga soo gudbinayo dalka gudihiisa iyo dibadiisaba gaar ahaan shacbi weynaha Somaliland deena koobad waxa weeyaan inaan u mahadnaqno oo aan dareensiino inaan ku faraxsanahay soo dhaweynayno guusha balaaran ee uu gaaray mudane xildhibaan barkhad jaamac batuun waxaan u mahad celinaynaa ugu horeyn komishanka qaranka oo doorashada la qabtay si qiimo badan oo hufan oo cadaalada oo xor iyo xalaal u qabtay waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda oo runtii doorashada dhacday ee isku sidkan oo aan qarankeenan mooyaan meel kale ka dhicin dhiiri gelisay kharashkana bixisay 70% iyaduna aad bay u mahadsan tahay waxaan si gaar ah oo aan ka gabasho lahayn ugu mahad celinaynaa guud ahaan qarankeena Soomaaliland oo maanta inoo hiiliyay oo deer in badan ina xanibay inaga jabiyay oo codkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo cududoodii intaba inagu taageeray albaabka waa inoo furmay hadda hawshii bilaamatay waxaan doonaynaa inaynu wax kasta oo aan u baahannahay sida uu barkhad u gaaray inaan u gaarno inaguna insha Allah ta'ala gobol kasta oo Soomaaliland waa inaan xildhibaano ku yeelanaa waa inaan shaqaale ku yeelanaa waa inaan golaha wasiirada wax ku yeelanaa aan u baahannahay sida uu barkhad u dadaalay ee uu samray ee heerka uu ku soo gaaray maanta dhamaanteen baynan gaadhno waxaan ugu baaqayaa bulshooyinkana ka soo jeedno dhamaanba waxaan leeyahay waa inaan noqonaa dad himilo leh waa inaan noqonaa dad hiigsi leh waa inuu nin walba hiigsadaa inuu mustaqbal yeesho waa in la istaageero waa tacliinta iyo ganacsiga ugu fara badan ummadda waxay ku hormarto labadaana waa inaan ka run sheegnaa inaguna oo ganacsi fara badanna abuurnaa oo noqonaa dad runtii hanka ay maanta leeyihiin u noqdo inaynu noqono dad yawga ugu qiimaha badan qarankeena ku jirno insha Allah ta'ala sida daradeed barkhad jaamac batuun waxa weeye waa nin dhalinyaro ah waxa uu soo maray safar dheer oo aad u dhibaato badan oo uu ka soo gudbay ilaa markii dambe uu ku guuleystay in uu noqdo afhayeenka xisbiga wadani kadibna uu u gudbay maanta inuu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland midaas oo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan shacbiga Somaliland iyo dadka Soomaalida ah ee la yiraahdo beelaha la haybsooco ee gabooye iyaga laftigooduna ay u soo dhaweynayaan marka barkhad jaamac batuun waxa weeye waa nin dhalinyaro oo aad u firfircoon waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa waxa uu ka baxay jaamacadda Hargeysa waana garyaqaan ama lawyer sida daradeed guushan maanta u soo hoyatay waxa ay ku timid barnaamij aad iyo aad muhiim u ah oo ay go'aan ku gaareen ayna ay habeeyeen lagana soo shaqeeyay oo ah nidaamka axsaabta oo ka duwan nidaamka loo yaqaano afar qabiil iyo bar ama 4.5 ka duwan maxaa yeelay nidaamkan waxa la yiraahdaa proportional presentation waxay tahay waa nidaam caalami ah oo adduunka dhan looga dhaqmo oo aan nidaamka axsaabta oo qofku xisbigiisa uu dooranayo xuquuqdiisana uu u helayo si toos ah taasna waxaanu mahad weyn ugu celinaynaa Dr. Cabdiraxmaan Ciro gudoomiyaha xisbiga wadani ayaanu mahad weyn aan ugu celinaynaa isaga oo haddana fursadaas
dowrkiisa weyn oo sharafta iyo karaamada leh oo uu ka qaatay sida ninkaas uu u soo saaray sida daraaddeed maanta waxaa sidoo kale aanu mahad u celinaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo isaga laftigiisu arrintaas si fiican u soo dhaweeyay hambalyo iyo bogaadina ka soo jeediyay midda labaad waxaanu mahad weyn u celinaynaa ninkii soo barbaariyay oo gacanta weyn ka geystay mustaqbalka Barkhad Jaamac Batuun oo ah Mahdi Cusmaan Buure Mahdi Cusmaan Buure oo adeerkiisa haddana door weyn ka soo qaatay barbaarintiisii iyo noloshiisii isagana mahad weyn ayaanu halkan uga soo gudbinaynaa sidoo kale waxaanu mahad u celinaynaa Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo isaga laftigiisu taageero yani aad u ballaaran iyo campaign u sameeyay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo midaas oo ah sharaf iyo karaamo u soo hoyatay dadka Somaliland marka nidaamkan oo ah nidaam aad iyo aad cajiib u ah oo qofku xuquuqdiisa uu ka helayo sida aan hore u sheegnay oo ah nidaamka proportional presentation oo ka duwan 4.5ka looga dhaqmo koonfurta Soomaaliya marka nidaamkan 4.5 waxa markiisii hore iyo asaaskiisii uu ka yimid sanadku markuu ahaa 2000 dalka Djibouti yani markii la isugu yimid oo ay yimaadeen beelaha la haybsooco iyo dadka laga tira badan yahay oo loo yaqaano 0.5 oo la sameeyay oo arintaasna doorkeeda uu ka ciyaaray madaxweynaha dalka Djibouti oo doorkaas ka ciyaaray oo haddana uu soo saaray wax la yiraahdo 4.5 oo markii dambe lagu qabsaday madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo haddana ku jawaabay markii la yiri ummadda Soomaaliyeed waxaad u qaybisay 4 qabiil iyo bar oo ay jawaabtii u bixiyay Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Djibouti uu yiri xaq ma aha laakiin waa xal maxaa yeelay ummad muddo badan dulmanayd oo xaqoodii la duudsiiyay siyaasiga ahaa waxaanu daboolka ka qaadnay in xuquuqdooda ay helaan si baarlamaankana ay u soo galaan golaha wasiiradana ay u soo galaan midaas oo awal aan horey u jirin maxay 60kii baarlamaankii 60kii wax gabooye ah oo soo galay aslanba ma jiro taas waxa ka sii xun qof baarlamaanka ka tirsan ayaa intuu istaagay ayuu wuxuu yiri baarlamaankii 60kii beesha ma dhibaan la yiraahdaan ma soo gali karaan baarlamaanka Sheekh Mukhtaar ayaa ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Mukhtaar wuxuu yiri maanta baarlamaanku waa xiran yahay wixii barnaamij oo aanu ka hadli lahayn oo dhanna waa la joojiyay sida dalaadeed barnaamijka baarlamaanka lagu kala tagay ayuu diiray taasuna waxa ay ku tusaysaa yani doorka Sheekh Mukhtaar oo ah gudoomiyihii baarlamaankii 60kii doorka uu ka ciyaaray iyo sida uu u difaacay yani beelaha la haybsooco laga tira badan yahay beelaha la haybsooco iyo dadka laga tira badan yahay qaabka uu difaacay midaas oo wali xusuus fiican ku leh beelaha la haybsooco iyo dadka laga tira badan yahay maanta ku jira baarlamaanka koonfurta Soomaaliya oo loo yaqaano 4.5 ama dadka 0.5ka loo yaqaano marka waxaanu ku boorinaynaa qof kasta oo Soomaaliya in arintaas magaranaysa aanu mahadna uga celinaynaa oo taageeray arintaas iyada ah Barkhad Batuun waxyaabaha aad يعني لوغو رياقي او سميي waxa kamida baabuurkiisa uu iibiyay oo markuu baabuurkiisa uu iibiyay dadkii isaga taageerayaasha uu ahaa oo u soo banaan baxay oo codka siinahayay gaar ahaan kuwii magaranaysa mintaqana kuwii tabaalaysna iyo kuwii magaranaysa mintaqana ahaayeen kuwii magaranaysa
يعني indhaha laa ama kuwii ma garanaysaa taagta darra oo haddana يعني lacagtii uu ka bixiyay يعني baabuurkiisa يعني uu qaybiyay intuu ugu tagay meelaha ay joogeen midaasuna waxa ay ku tusaysaa يعني niyad samida iyo wanaaga uu muujiyay barkhad jaamac batuun midaasoo qof kasta oo reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogan ay aad ugu riyaaqeen iyo qalbi wanaagiisa iyo Soomaalinimadiisa gaar ahaan xisbiga uu ka soo jeedo oo wadani oo madaxda gudoomiyaha uu ka yahay Dr. Cabdiraxmaan Cirro midda labaad waxaanu ku boorinaynaa maadaama anagu aanu nahay difaacayaasha xuquuqda beelaha la haybsooco iyo dadka laga tira badan yahay in tusaale uu u noqdo barkhad jaamac batuun inta kale ee dadka beelaha la haybsooco in iyaguna xuquuqdooda ay raadsadaan meel walbo ay joogaan gacmaha aysan laaban sida uu halganka dheer iyo jidka dheer oo uu soo maray barkhad jaamac batuun iyaga laftigoodu inay dariiqiisa ay raacaan waxaana rajaynaynaa in barkhadyo badan oo aad u badan oo isaga la mida in ay soo baxaan sidaa daraaddeed halkan waxaanu ka baahinaynaa ama aanu ka soo bandhigaynaa telefishinka Dansam TV oo had iyo goor يعني أنه كدف عنه حقوق دا بلها الله يبسعي دتك اللي قتر بديه هاي وسلقي سوي هاي يعني دلك الدنمارك إيه أدون كلنا اللي قفير صدو وحنو آد وجبرنا وأنه أسر لويننا إن دتك بلها الله يبسعه iyaga laftigoodu ay arrimahooda iyo danahooda gaar ahaaneed ay qaybtooda ka qaataan in dantoodana ay gartaan siyaasadana aysan ku milmin maxay la siyaasada waxa loogu talagalay dad siyaasada aqoon u leh oo soo bartay oo jaamacad ka soo baxay qof kastana siyaasi ma noqon karo maxay la qofku haduu yiraahdo siyaasi baa noqonaya isagoon aqoon u lahayn maxay la siyaasada jaamacad baa looga soo baxaa 5 sano 6 sano ayaa ma garanaysaa mataqaana loo dhabar adayga oo soo jeed iyo halgan dheer loo soo mara sida barkhad jaamac batuun oo kale oo maanta lawyer oo haddana garyaqaan ah oo safar dheer soo galay maantana yani ka soo cadaaday kaalintii looga baahnaa oo taas oo haddana u soo jeeday sumcad iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo beelaha la haybsooco iyo dadka laga tira badan yahay haatana waxaanu soo bandhigaynaa barnaamijyadii oo ka hadlay iyo barnaamijyadii laga soo gudbiyay iyo dadaaladiisii uu soo qabtay ayaanu soo bandhigaynaa barnaamijkeena aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin barnaamijkeena difaaca xuquuqda beelaha la haybsooco iyo dadka laga tira badan yahay intaas ayuu ku dhagyahay barnaamijkan waxaa soo jeediyay anigoo Dr. Abshir Warsame Jaamac wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inuu soo baxo waa rajada bulshay berritowka inuu soo baxo waa rajada bulshay berritowka uliyo batumba inoo ballana إنه بلنا إنه صبح ورجل كل شيء برتوكا إنه صبح ورجل كل شيء برتوكا ولي بطبا إنه بلنا بطوني ودني با إنه بلنا صباح وعلى جنب